school ka dhaxe Mercer ee caalamiga ah waa u buuxsamay waa ciriiri waxaan rabnaa in aan taas xalkeeda ka wada hadalno oo aan maqalno ra'yigiina waxaan ka codsanaynaa in aad fikradahaadana soo gaarsiiso adigoo isticmaalaya foomka online-ka ku jira marka uu dhamaado bandhigan fikradahaadu waxay naga caawinayaan in aan xal ku helno faahfaahin dheeraad ah waxaad ka helaysaa shabakadan hoos ku qoran www.schools.org/mercer-capacity iskuulka dhexe ee Mercer waa buuxa waa ciriiri waxaa dhigta arday ka badan tirada loogu talagalay iskuulka marka ay taasi dhacday waxaa jiraya maslaxad ka hor imaad ma jiraan galaasyo ku aada ardayda iyo musqulo intaba waxaa taas dheer inay marinadii iskuulka dhexdiisa ahaa ay ciriiri noqdeen hallways waxaa kale oo jira qolkii lagu qadaynayay iyo musqulihiiba inay ciriiri noqdeen jimkii jimicsiga iyo ciyaartana uu la mid yahay iskuulka dhexe ee Mercer sanooyin badan ayuu ciriiri ahaa oo ay ardaydu ka fara badnayd waxaana jira siyaalo kala duwan oo ay wasaaraddu u xalisay mashaakilkaas dadweynaha codka baxsada ee gobolka Seattle voters waxay isla meel dhigeen in iskuulka la dumiyo oo la dhiso mid ka weyn midkan qolalkii horey u jiray in la bedelay kuwaas oo horey loogu sameeyey baqaar ahaan loona bedelo xafiisyo iyo qolal lagu shiro waxaa lagu daray galaasyo dheeraad ah oo ah kuwa hadba meel loo rari karo 24 portable classrooms intaas oo ka badan inta taala iskuul kasta oo ka mid ah iskuulada wasaaradda wasaaraddu waxay xirtay muddo gaaban in ay arday cusub lagu qoro iskuulka dhexe Mercer sanad dugsiyeedka 2020-2021 ardaydu u guurtay deegaanka iskuulkaas Mercer laguma qori doono iskuulkaas ciriiriga Mercer ma xalinaysa in la dhiso iskuul cusub dhismaha cusub wuxuu lahaan doonaa firaaq badan laakiin waxaa ka sii badan ardayda Mercer diyaarna ma noqon doono dhismahaas ilaa iyo dayrta sanadka 2025-ka waqtigaas dhismaha iskuulka cusub ee Mercer ardayda waxaa la dejinayaa dhismo kale oo ku meel gaar ah labada dhismo kan cusub iyo kan ku meel gaarka ah ee iskuulka Mercer waxay qaadayaan 1000 arday oo keliya tani waa hab cabirka cusub ee dugsiyada dhexe ee wasaaradda marka iskuulku ciriiri noqdo waxaan fiirinaa iskuulada u dhow-dhow si aan u aragno ayaguna inay buuxaan ama firaaq leeyihiin labada iskuul ee u dhow Mercer oo kala ah Akikorosi iyo Washington waxay leeyihiin firaaqii qaada arday badan iskuul kasta oo hoose wuxuu leeyahay iskuul dhexe oo raacsan marka ardaydu dhammayso iskuulada hoose waqtigan xaadirka ah ardayda 6 iskuul ee hoos ku taxan waxay raacsan yihiin iskuulka dhexe ee Mercer iskuuladaas hoose waa Beacon Hill Elementary, Dearborn Park Elementary, Hawthorne Elementary, Kimball Elementary, Mabel Elementary, iyo Rising Star. Waqtigan xaadirka ah, ardayda 6 iskuul ee soo socota waxay raacsan yihiin iskuulka dhexe ee Akikorosi, Dunlap Elementary, Emerson Elementary, Graham Hill Elementary, Martin Luther King Elementary, Rainier View Elementary iyo Willow Elementary. Waqtigan xaadirka ah, 3 iskuul ee soo socota waxay raacsan yihiin iskuulka dhexe ee Washington. Bailey Gatzer Elementary School, John Muir Elementary School iyo Thurgood Marshall Elementary School. Kan waa jadwalka ugu horeeya ee lagu sameyn doono halka gaarida iskuulka Mercer ee caalamiga ah. Jadwalkan waa mid lagu saxi karo hadba jihada ku habboon.
هدي اي جيران اسبدلو كوسافسن اسكولكا ميرسر سند كدنبه waxaa go'aan gaari doona maamulka dugsiyada dadweynaha Siyaato school board inta aysan dhicin dugsi doorashada fura jadwalkan waxaa loo sameyn karaa iswaafajin akhbaarahan oo dhan waxaad ka heli kartaa shabakada dugsiyada dadweynaha Siyaato waqtigan xaadirka ah shaqaalaha wasaaradu waxay ururinayaan ra'yiga dadweynaha iyo warbixintooda waan falanqaynayna ra'yigiina waana fiirinaynaa iskuul quritaanka iyo muga uu iskuulku qaadi karo kadib waxaan aas-aasaynaa xal waxaa dib ula soo xiriireynaa dadweynaha marka ay tahay deerta si aan ula wadaagno xalkii ka soo baxay isla markaasna aan u weydiino warbixinna dheeraad ah maadaama aan hadda ka wada hadalnay ciriiriga iyo buuxdhaafka iskuulka dhexe ee Mercer ee caalamiga ah waxaan rabnaa in aan haddana warbixintiina dib u maqalno sidee baad u malaynaysaa in aan ku xali karno mashaakilkan ciriiriga iyo buuxdhaafa iskuulka dhexe ee Mercer waxaan kaa codsanaynaa in aad isticmaasho foomka ku jira shabakadan hoos ku qoran www.crschools.org